Soomaali ay talo tala kuguma noole adiga ku nool talo midda in hortaalana waa uba taag daran oo toban taabada ayuun la taageerin weligood balse inta taag la bidayo horta waxaad ku talisaan hadba talada tii wacan waxaad tixraacdaan taladii wacneed ee leegu waagii hore tiri isku tiirsanaada hadba kiina taag daran taageera weligiin shacabka ku nool magaalada caasimadda ah Muqdisho ayaa soo dhaweeyay doorashadii gudiga doorashooyinka ee gobolada Waqooyi ee shalay ku doortay magaalada caasimadda ah Muqdisho gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen kuwaasi oo ka shaqeyn doona soo dhisida xilibanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliland ay ku yeelanayso dawladda dhexe Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal dheer ku bixiyay sidii loo soo afjari lahaa khilaafka muddooyinkii dambe hareeyay gudiga doorashooyinka ee gobolada Waqooyi bulshada ku nool Muqdisho ayaana baaq cod dheera waxay u direen gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxaana ay ugu baaqeen in uu u tanaasulo dalka wax kasta oo qallaasa dalka u horseedi karana uu ka hortago aan run ahaantii wadanku waa iska wareer badnaa oo iska qas badnaa laakiin waxa loo baahan yahay shacabka iyo dadweynaha in loo turo mudane Cabdi Xaashi waxaan ku leeyahay yacni dadkaaga dhinac karaac yacni Soomaali u tur waxaan ku leeyahay iska hor imaad waan ka daalnay waxaan ku farayaa ama aan kaa codsanaynaa inaad dadkaaga dhinac karaacid iska hor imaad wax uu noo tarayo ama uu faa'iido leeyahay male aniga fikir ahaan waxay la tahay markii horeeto ayaa la rabay arrintan inay xal laga gaaro maadaama ay soo jiidantay waxaa arrintan aan isdhihi karaa Cabdi Xaashi waxay markii koowaad waxa weeyaan la bilaabayo qorshahan oo labada guddi ay ku kala dhawaaqeen kow in la xalliyo in heerkan la soo gaarsiiyo mahayn doorashada la isku haysaystay ee Soomaaliland anigu waxaan u arkaa doorashada shalay la galay oo ay galeen garabkii Mahdi iyo ra'iisul wasaare ay soo magacaabeen inay ku saxnaayeen sababta waxa weeye muddo badan baa la siiyey muddo badan baa la siinahayay Cabdi Xaashina waxaan u arkaa inuu ku khaldan yahay inuu ka baaqsado sababta waxa weeye muddo badan baa la soo waday doorashada meeshu u dambaysay maraysaa maamulgoryadii baa laga bilaabay marka waqti dambe iyo shaaris dambe loo dhumiyaa meeshaa kuma harin Cabdi Xaashina wuxuu eegyahay nin meel loo fadhiyo oo meel kale ka shidaal qaadanahayo oo ay qolo kale waxu soo sheegaysa marka in uu guddigii shalay la doortay guddigiisa ku soo biiriyo doorashadii sidaa lagu qabto hawshii sidaa ay ku socoto maadaama uu waqtina harin muddo badan la soo jiidayay guddigii shalay siisa in loo ansixiyo xubnaha dhibban oo Cabdi Xaashi ay ku soo biiraan Cabdi Xaashi arrintaa uu soo dhaweeyo oo khilaafka iyo geed fadhiga iyo dib u noqoshada iska daayo aniga sidaasaan qabaa fikirkayga waxa weeye fikirka aad maanta ii weydiisay ee Cabdi Xaashi iyo ka dhexeeya dowladda Cabdi Xaashi ma aha Mahdi waa Cabdi Xaashi iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka waxa weeye dowladdu waxay diratay ama ummadda Soomaaliyeed waxay dirteen ergi nin ergi ah ayay dirtay oo ah ra'iisul wasaare mudane Roble sama maadaama aw laba jeer hore la shiray garabka Cabdi Xaashi uu hoggaaminayo labadii jeerna lagu kala kacay oo mar saddexaad loo yeeray oo la yidhi kaale oo ma garanaysaa afkaartaadii waxa doonaysa waa la wada hadlayaa ka soo qayb gal shirkan kama dambaysta uu diiday horta taasaaba dambiyaba ma garatay Cabdi Xaashi waxa weeye maskabka uu ka hadlayo waxa weeye waa maskabka gobolada Waqooyi maskabka gobolada Waqooyina shaqsiba matalo soddon sano xamar joogay oo ka ahaa mar wasiir ka ahaa mar guddoomiye aqalka sare uu haddii yahay oo xilkiisa dhammaaday mar hay'ad uu shaqeynayay waxa laali wuxuu gobolada Waqooyi u qabtay iyo dadkii tarxiilka ee dhalinyarta ah ee laga soo mustaafurinayay Sacuudiga xitaa nooli waa ka bixin waayay maantana wuxuu leeyahay anaa matalo gobolada Waqooyi dalka ayaa waqtigan ku jira xaalad doorasho iyadoo dhawaan maamulada qaar laga sugayo inay ku dhawaaqaan liiska tartamayaasha xubnaha aqalka sare Safiye Ismaan Cabdulla Shabeela TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinka